والله ما أنتقد ما رميسا نيدينا من قلنا وحكست الحين اللي ما نقول سأقولي سلين اسمه لي برا وحين تحيل لما لكن ما توين قصة ورميسنا صور رميسنا هاي ورين sax waan ka codsanayaa dadka cusubta channel-keena xog bixin doorka subscribe ku samee like-na saar muuqaalkan notification-kana furay ku soo dhacaan si muuqaalada barnaamijyada tayada halkan ku baahino ay kugu soo dhacaan oo aad la socotid mar walba waad ku mahadsantahay saaxiibada inta samaysay haddaba fanaanada caanka ah Hiba Qabaad oo runtii 24 saac la soo dhaafay baraha bulshada saameyn ku yeeshay muuqaal laga soo duubay kadib markii ay baraheeda social media ay ku leedahay ku faafisay arrinkan oo noqday mid runtii saameyn ku yeeshay baraha bulshada iyo sidoo kale Hiba Qabaad nafteeda haddaba kadib jacaylkii ay la gashay mid ka mid ah asxaabta ama sidoo kale isku dhaweyn ee ka xiriir jacaylna ka dhaxeeyay kadib markii uga baxay halkaasna ay runtii niyad jab aad u weyn la soo diristay kadibna asaas darteed social media ay ku soo dhex tuurtay haddaba arrinkan Hiba Qabaad ayaa noqday mid dad badan aad ugu soo jiitay indhaha baraha bulshada isticmaala dad gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda haddaba Hiba Qabaad waxay ka mid tahay fanaaniinta caanka iyo sidoo kale jirayaasha caanka ee ku nool waqti xaadirkan magaalada Hargeysa inkastoo fanaanadan ay tahay fanaanad aad u dayar laakiinse barihii ugu dambeysay kalena ku nool magaalada Hargeysa haddaba sawirkan iyo sidoo kale muuqaalka laga soo duubay Hiba Qabaad ee muuqaalkada dhinaca ka saaran ayaa ah Guuleedsinba laakiinse xaqiiqada dhabta ayaa in aan muuqaalkan Guuleedsinba Hussein oo ay tahay in qof kale oo see magacay ku sheegtay Ibrahim lagu magacaabo soo kale in inantan Ibrahim iyo soo kale Hiba Qabaad laga yaabo xiriir ka dhaxaysa astartina social media ugu soo dhex turtay maadaama arrinkan jacaylka xanuunka badan ay u adkeysan kar weyday Soomaalida ayaa oran jirtay dadka Soomaaliyeed jacaylka uma ooya laakiin xaqiiqada dhabta maanta taaganaya in Hiba Qabaad u ooyday jacaylkeedii maadaama xiriir aad u wacan u soo dhaxeeyay kadibna halkaas ku burburay arrinkan wax laga qaban karo maayo laakiinse haddaba saaxiibayaal arrinka jira iyo arrinkan muuqaalka clipkan ay kaga hadlaysaa Hiba Qabaad sawirkan saaran waa Guuleedsinba laakiinse ma xaqiiqada dhabta san sheegaba laakiinse waxaan doonayaa saaxiib inaan niga dhex baxo muuqaalkan iyo bal arrinka ka hadlayso isku soo noqon doona saaxiibayaal eega bal والله ما أنتقد ما رميسا نيدينا من قلنا وحكست الحين اللي ما نقول سأقولي سلين اسمه لي برا وحين تحيل لما لكن ما توين قصة ورميسنا صور رميسنا هاي هرت haddaba saaxiibayaal wanaagsan ka soo laabanay dhammaan oo ka daawatin muuqaalkan inaanu hayn arrinka qofka laga hadlay ama sawirka yar saaban Guuleedsinba laakiin xaqiiqada dhabta iyadu og tahay isla qofkan magaciisa muuqaalka dhexdiisa ku sheegtay haddaba Hiba Qabaad iyo sidoo kale gabdhaheena Soomaaliyeed waxa waajib in ay rag marka jacaylka ama sidoo kale xiriir la sameeyaan runtii aan uga bixin maadaama uu ka soo qaadi karo qof walaashiyo kala adigu ma jecel runtii adiga daawanaya muuqaalkan in walaasha xiriir la sameeyo kadibna lagu barjaro runtii arrinkan waa aad arrin xun laakiinse digniin baan saaxiibayaal siin lahaa ragga Soomaaliyeed dirla sidoo kalena hablaha Soomaaliyeed dhaqankooda iyo sidoo kale la ilaaliyo qalbiyadooda maadaama yihiin sidoo kale haween Ilaahay subxaanahu wa ta'aala nagu galaday oo runtii inoo naxaa markastay sidoo kale haddaba dhib kastay nala soo maraanba haddaba saaxiibayaal muuqaalkan intaas ayaan ku soo gudbinay saaxiibayaal iyo arrinka kaga hadlayna baraha bulshada saameynta ku yeeshay Hiba Qabaad iyo sidoo kale jacaylka ninkii kaga baxay Ibrahim haddaba saaxiibayaal waxaan ka codsanayaa saaxiibna channel-kana sii share gareysid sii gaaro dad badan oo ku mahadsantahay saaxiib markaste daawashadaada iyo sidoo kale haddaad mar walba daawatay muuqaalka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa saaxiibayaal inta ku kulmayna barnaamijka xiga nabad saaxiibayaal